maanta waxaan mar kale saxaafadda iyo dadka Soomaaliyeed meel kasta oo caalamka uga noolyihiin soo hor istaagay arrin kale oo aad iyo aad muhiim u ah dalka Soomaaliya dal gob ah oo dawladnimo buuxda leh waaye waa dal dimuqraadi ah oo ku sii socda sidoo ku gaari lahaay dimuqraadiyad buuxda bishan December 12keedii warqad ayaan soo saaray aniga oo aan uga hadlaayay arrinta ku saabsan dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa qabyo waa run laakiin haddana wax badan ayuu qeexayaa oo cadeynaya sida ay u shaqeynayaan iyo sida dastuurka wax looga bedeli karo iyo waxa uu dhiman iyo cidda ay tahay inay wax ka bedesho dastuurka ku caddahay qodobo cad ayaa qorayo nasiib darro madaxweynaha jamhuuriyadda amuurahaas oo dhan sida caadada u ahayd oo weligiiba dastuurka isaga indhatiri jiray waa ku sii socdaa weli inuu dastuurkii intii noo qornayd oo khilaaf aanu ka taagnayn ee la isku raacsanay qodobadoodii ee hore loo ansixiyay lagu dhaqmayay 8 sano ku dhawaadkii la soo dhaafay inuu sii dardaro oo mar walba oo sii waxeeyo warqadaas waxaan ku sheegay xilligii dastuurka dib u eegistiisii wixii la gaar lahaa shaqadii laga qaban lahaa lama qabanin hadee in marka si sharci ah oo qaanuunka dastuurka sidoo qorayo waafaqsan in sidii loo qaban lahaa la sii qeexo maadaama sidii hore ay suuroobi weyday warqadaas aad iyo aad ay u cadeeday waxay tixraacaysaa qodobada dastuurka ah faraya in asaas la qabto iyo baarlamaanka federaalka labada aqal ka kooban waajibaadkiisa qodobka 136 faqradiisa labaad aad iyo aad ayaan u xusnay waxay ahayday in labada aqal ee baarlamaanku isku yimaadaan arrintaas ay shir ay ka yeeshaan resolution ama qaraar ay ka soo saaraan qaraarkaasi madaxweynaha xafiiskiisa la geeyo madaxweynuhu uu markaa wareegto dikreeto madaxweyne ku soo saaro kadibna baafinta rasmiga ah lagu soo qoro sidaas waaye habka sharciga ah ee nidaamka waafaqsan ee waajibka dastuuriga ah oo farayo bisha December 24keedii waxaa gudoomiyaha golaha shacabka raaliga ahaada bisha December 16keedii gudoomiyaha golaha shacabka wuxuu qoray warqad anuu 12 aan warqadeeda soo saaray oo ku socota gudoomiyaha golaha shacabka gudoomiyaha aqalka sare ee madaxweynaha 16 bisha gudoomiyaha golaha shacabka warqad qaro oo ku codsanayo labada aqal inay isu yimaadaan oo arrintaas laga jawaabo sidoo qaanuunku qaba dastuurka qabana la marsiyo ballantaasi shalay oo arbaca ah ayaa sida igu maqaalaha la qabtay in labada aqal ee baarlamaanku ay isku yimaadaan nasiib darro waxa dhacday madaxweynuhu inuu arrintaasi uu ka goos adeegay shirkii wadajirka ahaa ee labada aqal ee baarlamaanka ay yeelan lahaayeen madaxweynuhu inuu diiday kadibna uu dikreeto soo saaray maanta dikreetadaas marka oo waxaan 24 bisha December maanta dikreetadaas marka wax qaanuun ah iyo dastuur ah oo awood madaxweynaha ay cuskan tahay ma jiro madaxweynaha dastuurku ilaaliyaha dastuurka waaye wixii dastuurku sida caadada u ahayd weligiiba dastuurka uu dhinac mari jiray mar kale haddana maanta dastuurka dhinac maray dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego madaxweynaha jamhuuriyadda xafiiskiisa shaqooyinka ka bilaabo karo asiga xafiiskiisa waa xadidan yihiin shaqada ugu weyn oo ugu muhiimsan oo madaxweynaha jamhuuriyadda xafiiskiisa ka bilaabato ayadoo meel kale aan ka soo bilaabin magacaabista prime ministerka waay shaqo kale oo rasmi ah markii xaalada ay jiraan waa gooni shaqo kale oo rasmi ah oo madaxweynaha jamhuuriyadda xafiiskiisa ka bilaabatay ma jirto iska daa dastuurka wax laga bedelay iyo dastuurkii la waxeeyay iyo dastuurkii ma la magaciisay dhammaan madaxweynuhu xaq u malaha sharci u malaha inuu meesha ka bilaabo processka dastuurka wax looga qabanaya dastuurka qoraya waana sida aan tilmaamay labada aqaloo kulma oo baarlamaanku qaraar ka soo baxo qaraarkaas madaxweynaha intuu aqbalo inuu dikreeto ku soo saaro
dikreetadaasi markaa in baafinta rasmiga la geeyo meeshaasi ku dhamaataa meeshaasna waa ka bilaabataa wada cad oo qeexan oo la garanayo madaxweynuhu maanta wuxuu sameeyay dadka Soomaaliya waxaan rabaa in xusuustooda dib ugu noqoto waa diktatoriyada ismaheedii oo hore loo sii wado talaabka loo qaado shalay guddigii doorashooyinka oo la isku khilaafsan yahay oo kala dhiman oo dawlad goboleedyadii ay ka maqan yihiin qaarkood oo la leeyahay saraakiishii hebel iyo hebel iyo hebel ahaa iyo civil servantskii hebel iyo hebel ahaa ayaa ku jira qaanuun ma aha ayaa shalay jadwal uu ka soo saaray madaxweynuhu jadwalkii soo saaray dhaqsada jadwalkii soo saaray maantana tan uu ku xijiyay berri maxaa la filayaa madaxweynaha laga sugayaa dalkaani ma waxaa loo celinayaa in dikreeto madaxweyne lagu xukumo dastuurkii oo la laalay soo la micna ma aha ya dastuurkii jamhuuriyadda federaalka oo la laalay soo la micna ma aha dikreetada maanta madaxweynaha uu soo saaray dadka Soomaaliyeed had dhugooda soo noqdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya dictatornimadii dhismaheedii ayuu dabaq kale ku sii daray maanta dhismihii dictatoriyadu dabaq ku soo war dalkan waa dal dimuqraadi ah dastuuru leeyahay ummaddu ay ku heshiisay madaxweynuhu dhowr maro horena waa kuugu baaqnay waxaan kuugu baaqayaa wadada madax hoggaanka ah ee aad ku socoto wadadii saxda ahayd maahan wadadii Soomaali ku heshiisay maaha wadadii lagu daawoobayay ee dalkan dib ugu soo kaban lahaa maaha madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ayaa tahay laakiin xaq uma lihid qaanuunaad madaxweyne ku tahay ogow madaxweyne qaanuunkii dastuurka haddaad dardarto waxaad dardaraysaa waa madaxweynenimadaada waa xilkaaga inta kaaga hartay waa xushmadii aad lahayday ee dastuurka aad dardaraysaa uu ku siiyay ee xafiiska aad ku fadhida waaye kursiga aad ku fadhidaad hoos dab uga soo qabanaysaa aad ka burburiyaysaa ogow sax ma aha madaxweynaha waxaan ugu waaninayaa ugu caqli celinayaa kula talinayaa inuu ka noqdo dikreetadii maanta shalay la tashi ma ahayn waxa uu guddiga dastuurka madax bannaan iyo guddiga korjoogteynta labada aqal uu la yeeshay madaxweynaha warbixinay siiyeen aniga xogta aan hayo sida saxda ay u tilmaameen madaxweynaha wadada saxda madaxweyne waa sidaasay ku dhaheen dhig jalaq uma siin waxaan rabaa inaan baaq kale u jeediyo labada guddoon ee golaha shacabka iyo aqalka sare ee baarlamaanka federaalka waxaa looga fadhiyaa shaqadan inay qabtaan waa shaqadoodii ayaguna cudurdaar uma heli doonaan madaxweynaha dikreeto ku soo saaray anigana waa iska fadhi meel waa dhageysanayay waajibkoodii dastuuriga ayay gabeen ayay noqonaysaa guddoonka labada aqal ee baarlamaanka iyo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka intaba war hooy dastuurka laguma tuman karo qof iska male institutional iska leh waajibaa idinka saaran waajibka idinka saaran gudta madaxweynaha waajibkiisa ma ahan mana u dalageed uma wakiilan kartiin madaxweynaha meelaad ugu wakiilateenna ma jirta xataa walaalayaal war dawladnimada aan ilaalino war qiimi badan inoogu fadhidaa dayacaad ma gasho ninkan walaalkeena oo madaxweynaha hadduu qaldan yahay baarlamaankiyow gacanka qabashadiisaad leedihiina gacanta ka qabta sharci dejin adikaa iska leh sharci wax ka bedel baarlamaankaa leh oo labada aqal ka kooban maanta madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ma lahan idinka dhaafi mayso eedeeda waxbaa ku leedihiin labada guddoomiyow ama guddoonka labada aqalow eedda waxbaa ku leedihiin golaha shacabka ee aqalka sare xildhibaanada ka tirsanow waxaad ku leedihiin eedda waxbaa ku leedihiin qabta shaqada uu dastuurka idin dirsaday haddaad qaban weydaana sababtaad u qaban weydeen iyo cidda idinka hortaagan inaad qabataan caddeeya ummadda Soomaaliyeed u sheega dhagahooda ha maqlaan ismoogeysiis ma aha isdhinac marid ma aha dalkan dikreeto laguma xukumi karo madaxweyne maxamed cabdullaahi yow dikreeto laguma xukumi karo Soomaaliya waqtiga dikreeto lagu xukumayay maanta meesha aan joognay dikreeto dalka lagu xukumana soo dhigtay yeeli mayno shacabka Soomaaliyeed ma yeelaayo ka joogaan leenahay waxaan rabaa inaan warkayga ku soo koobo arrintaasi waa sidaas
dadka Soomaaliyeed ha ogaadaan baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ee labada aqal ka kooban ha ogaadaan guddoonka labada aqal ha ogaado mas'uuliyaddu saasay u cadda aad iyo aad u mahadsantihiin wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu